In square, he started a shadow American car. Yes, to talk a soman, yeah. I look so with Dawad Lahirita in Ukashakini, Koris Tadal Yerakusugan Tel American car. O Kupirako Dal Shibab, Ekadala Kadagalata Kuda Somalia. Liban Haji Muhammad, Ayahu Haisogo Makane Ahu Hakiski Salaga Fure Makabata Her Fadarat, O Kutala Kobalka Feloria. Liban Ayamudesija Sana, Kamakantal American car. Yodola Minsia, Unumarakan Kakabas, Shanti Bishi Lulia, Sanat Kilabakun Labia Tawan. Liban. Afriis dunjira aya lugu yidii inuu si weyn u amaano kooxda Al-Shabaab si uu dhalinyarada Mareykanka ku nool ugu dhiri galiyo inay ku biiraan kooxda ka dagaalata gudaha Soomaaliya sida lagu hor cadeeyay qoraalada maxkamada eedaynta iyo xeer ilaalinta uu seejiyay si Liban ayaa inuu maleegiyay shir qolaha lisa oo lagu fulinayo gudaha Kenya iyo sidoo kale inuu yahay nin aftahaana oo fudud tahay inuu dhalinyarada ka dhaadhiciyo fikirka xaq jirka ee Al-Shabaab Liban ayaa lagu yidii inuu saaxiib dhow la ahaa Sajra Jizar lagu xukumeeyay 25 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyay inuu agab u diray kooxda Al-Shabaab muddo badan oo la waayay kadib xogtiisa ayaa waxaa loo gudbiyay maxkamadda dambi baarista Mareykanka ee loo yaqaan FBI waxaana kiiska wiilkan la sii kaashanaysaa booliska caalamiga ah Interpol booliska caalamiga ah Interpol ayaa bishii July ee sanad 2012 soo saartay ogeysiis kiiska oo lagu raadinayo Liban oo lagu sheegay inuu yahay baxsad hay'adda FBI ee Mareykanka ayaa sanadkii 2015 waxaa wiilkan dulleegtay lacag gaaraysa ilaa $100,000 Mareykanka waxaana loo ballan qaaday in la siin doono cid kasta oo keento xog lagu qaban karo ama lagu duuli karo Liban Haaji Maxamed ayaa ugu dambeyn lagu daray liiska argagixisada waana tan kordhaysay in la raadiyo warbaahinta Mareykanka oo ka hadashay xukunka ay maxkamaddu ka gaartay wiilkan labada dhalashada iska haysta ayaa sheegtay in Liban uu ku xiran yahay Soomaaliya iyadoo ay Soomaaliya iyo Mareykanka ka dhexeeyaan sharciga isu dhiibida dadka labadi goobayo dowladda Soomaaliya wali ma aysan ka hadlin kiiska Liban Haaji Maxamed Xuseen Muuse Cabdi Xamse Darxa Telefishinka Madaxbanaani Star TV